qaybta ragga, qaybta dumarka, qaybta caruurta, xafiisyadii ayuu intaasu ka kooban yahay. Weli muddo sannadana weli waa socdaa sannad, haddana halkaasuu taagan yahay. Waxaan codsanaynaa wasaaradda maaliyadda lacagta naga dhiman ee ka dhiman qandaraaslaha inaa degdeg loogu soo daayo. Waqtigaa waad aragteen daacuun baalkii isku shuban baa ku dhacay. Waxaasna waa cidhiidhiga iskorsaarka xabsigaa ballaadhan ee weyn in la noogu soo daayo. Ma aha xabsiga guri yaroo la dhisaya, maaha, waa xaafaddan. Xaafaddannana kharashkeeday leedahay. Wasaaradda maaliyadda waxaan mar labaad ka codsanaynaa wasiir Samsam inay noo sii dayso qandaraaslaha usii dayso si degdeg noogu dhiso lacagtaa ka xaniman ayaan ka codsanaynaa. Inta ka dhiman sanadka si la noogu dhammeeyo haddii ilaahaydmo.